qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Ceregaabo oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Star ayaa waxay ka hadleen aragtida ay ka qabaan madax dhaqameedka magaalada Hargeysa ku sugan ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, kuwaas oo doonayay inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliland iyo qaar ka mid ah wasiirada, balse aan ilaa hadda wax kulana aanay la qaadanin madaxweynaha, sababtana aan la garanayn. Iyagoo dadweynahaasi la hadlaya madax dhaqameedka waxay ugu baaqeen inay ku soo laabtaan gobolkooda si ay u gaadhaan tala midaysan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan ka hadlayaa cuqaasha hoganaysa Hargeysa oo madaxweynaha aaday oo gobollada bariga ka socota, oo wixii ay u socdeen madaxweynaha ugu socdeen laga aqbali waayey, madaxtooyadiina laga xirtay. Marka waxaad moodaa gobollada bariga Soomaaliya Sanaag inaan wax dan madaxweynuhu ka lahayn, saasaan anagu aragnay. Haddaan nahay gobollada bariga, marka madaxweynaha waxaan leenahay dadku isku mid ha noqdeen, dadka codsigooda wada maqal. Haddii aad galbeedkana maqashid barigana tiraahdid waxba igama jiraan, haddee waxaad moodaa inaan waxba soconayn. Wasiiradana waxaad moodaa dee haddee wasiirada gobollada bariga inay iyaguna aysan dad shacabkii matala oo aan arrinkooda la maqlayn inay yihiin. Waxaan ka hadlayaa arrinta madax dhaqameedka iyo waxgaradka jooga magaalada Hargeysa ee in badan lagu celcelinayay inuu la kulmo madaxweynaha iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag. Madax dhaqameedkaas oo ah aan qabiil lahayn qadiyadnaha isu keentay ka hadlayaa arrimaha gobolka Sanaag. In badan baa lagu celceliyo madaxweyne la kulan, haddeer anagu oran mayno, laakiinse ani waxaan oran lahaa madax dhaqameedku wax fiicnaad mar haddii lala kulmi waayo la qadarin waayo inay iskaga yimaadaan gobolkoodii kusoo noqdaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi, arrimuhu sidii laga filayay may noqon. Gobollada bari wuxuu ku ballan qaaday inuu horumariyo, laakiinse waxaa muuqatay inay gobollada bari la saaray cidhiidhi iyo culays ah. Qofkii hadla xira madaxdooda ayaan lala kulmin, wax loo qabanaya ayay jirin dee halkii hore iyo meel kasii hooseysa. Habeen dhaweed waxaan arkayay madax ka timi niman ka yimi Gabiley oo ka hadlayay barasaab ka cabanaya oo markiiba laga bedelay. Kuwana waxa saddex bilood bay joogeen Hargeysa, marka iyaga la wala qadarin waayey. Wasiirada noo jooga waxa lama meesha idin yaalla ma jiraan, been bay idinna noo sheegteen, codkiina been bay idinaga qaadateen. Doorashada merada way dhici doontaa oo dib waa laisu dooran doonaa mar maayo doorashada Soomaaliland kabay dhammaan. Anigu talada odayaasha waxaan soo dhaweyn lahaan odayaasha laba kulmo la soo dhaweeyo talo qaran weeye. Waa odayaashay taladu ka go-aansay gobolka way u dhan yihiin, wadani u cud kulmiye kuwaan xisbiyadaba ahayn inta way u dhan yihiin. Tala qaran bay meesha ku tageen, tala qaran laba kulmo fiican. Cira hore noogu sheegay wuxuu yidhi ramax qolo 54 qolaha madaxweynaha 54 milir gudahood baa lagu bedelay odayaashan, laakiin lix bay waxay u joogan saddex bilood. Ilaa haddana madaxweynaha la kulmaan waa la diidan yahay, wasaaradda arrimaha gudahana diidan waxa ay la kulmiyeen. Odayaashu horumar bay wadaan, gobolka ay u maqan yihiin, hadday dabdamis ahaato, hadday wadooyinka ahaato, haddii lala kulmay albaabada laga furwayo soo noqdaan laynaa dee tala qalo degdega aynu yeelanay. Waxaan leeyahay ha la tashado, ha la isu yimaado waxyaalaha laga tashado, iyana waxaan leeyahay ha la tashado soo noqda. Degdega gobollada bariga ka tagtay 120-ka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka dhigay dad waxba laga dhegaysan waa albaabada uu ka xidhay, soona dhaweystay ergada gobollada oo jaale ee ilaahay kalsoonida uu siiyay barasaabada ku bedelayaan. Waxaanu kale ka sii xunnahay wasiirada ama agaasimayaasha gobollada bariga ka soo jeeda kana jawaabi kari waayo dadkooda iyo cuqaashoodii iyo dadkooda ay ka soo jeedeen inay u jawaabi kari waayaan madaxweynaha. Marka waxaan leenahay nasiib darada madaxweyne horta adigu guuldareeb kuu tahay dhaqmeedka laga kulmi waayey. Anigu waxaan u arkaa kulli waxaa habboon in la qaabilo oo si fiican loo qaabilo. Anigusa waxaan rajeynayaa in la qaabilayo haddii lahaydno insha allah dowladdu waday ha garteen waxa kaga aadan meesha haddii laydin maqli waayey loo dhegaysan waayey, maadaamaad cuqaashayda iyo waashaydii tihiin annagana waxba barima loo qaban maayo haddii maantana idinka laydin dhegaysan waayey. Talo guud baynu ka yeelanaynaa Ceregaabada Sanaag isugu keenkeena dan guud iyo teenaynu ka shiraynaa iskaga kaalada. Cabdiraxmaan Axmed Yusuf, Star TV, magaalada Ceregaabo.